jawiga saake magaalada laascaanood ayaa ahaa mid sidii hore ka duwan. Xisbiga isbadaldoonka Wadani ayaa maanta taageerayaashiisa si weyn isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee khayriyadda ee magaalada laascaanood. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga isbadaldoonka Wadani ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayriyadda ee magaalada laascaanood, iyagoo isla markaasi ku dhawaaqayay kelmado ay ku taageersan yihiin xisbiga isbadaldoonka Wadani. Intaasi kadib, taageerayaasha xisbiga isbadaldoonka Wadani ee magaalada laascaanood ayaa jidadka waaweyn ee magaalada laascaanood lug ku soo dhex maray, waxaana taageerayaashaasi hogaaminayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga isbadaldoonka Wadani. ay ka mid ahaayeen xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha dibdejinta, iyo sidoo kale safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga isbadaldoonka Wadani. waxayna lug ku soo dhex mareen dhammaan shaaricyada waaweyn ee magaalada laascaanood, iyagoo ku dhawaaqaya heesaha uu caanka ku yahay xisbiga isbadaldoonka Wadani. kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbigaasi iyo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa ku soo dhex maray laamiyada waaweyn ee magaalada laascaanood socod, iyagoo isla markaasi watay astaamaha uu caanka ku yahay xisbiga isbadaldoonka Wadani iyo sidoo kale calanka muuqa dheer ee xisbigaasi. intaasi kadib, waxaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada laascaanood khudbada ka soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga isbadaldoonka Wadani ee ku sugan magaalada laascaanood, iyagoo dhammaantood ay la hadleen taageerayaasha xisbiga una mahadnaqay sida wayna u soo buux dhaafiyeen khayriyadda magaalada laascaanood. Wadanigooda alaabta ilinta guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira. Wadanigooda alaabta ilinta guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira. Wadanigooda alaabta ilinta guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira. Wadanigooda alaabta ilinta guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira. Hubaalintii baa lahayd hadalka lagu soo xiig jiray, hadafkuna waa mid qura, ayaanka Wadani daaqa shacabka kharashaad uu ku taalay, inuu hiilka u gala Wadani, Wadani dantoodana haybiya heshiiskooda ku qoran, himilo waa taa Wadani. Wadanigooda alaabta ilinta guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami taha, Wadani hambalyada u dira. Wadanigooda alaabta ilinta guushana u fura, Wadani doorashada u hura. Shalay waxaynu maqlaynay kulmidii hore, masaakiinta yaan la caawin, xisbiga Wadani lacagtii baa ka xumaatay, markaanu masaakiinta caawinaynay waxay ahayd qafal xumo. Maanta ha arkaan sida wadanku u casaaday. Anigu waxaan ahay ninka soo saaray bedelu, waa mahadsantii walaa aqbaray. Waxaynu kala dooranaynaa, waxaad doorataan cid qaran ah, qaranna u hiilinaysa, laakiin reer hel waxba idin tari maayo. Waa qoladaa u sheegaya salaadiintii halkan idinku timid, qaran adeer waxay baa ku jiray. Annagu aniga halka ka hadle, markaa dowladiina lahay baa muuqanaysa aniga. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee aad u taageerteen xisbiga Wadani ee isbeddel doonka ah. muxuu yahay haddaba isbeddelku?
waa in ciidamada loo koriyo mushaarka la tayeeyo ciidan jawaabi kara oo qiimo leh oo xoog leh in la sameeyo in waxbarashada wax laga qabto in la hagaajiyo deegaanka waad ogtihiin gobolka sool iyo dhammaan waqooyiba waad ogtihiin walaalayaal somaliland xoolaheedii nolosheedu waxay ku tirsan tahay xoolo halkan inaga dambayso cuqaasha gobolka sool oo meel ay fadhiistaan ama meel ay ku shiraan ama meel ay hansadaan aanan lahayn aniga halkan naga xawdhiin markaad asxaanood aad iyo aad baan ugu faanaa madaxweynaha aynu aragno oo nabadda raba oo horumarka raba allaha guuleeyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin suldaankiina ina shaambeero waa joogaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan u sheegayaa gobollada sool salaag iyo cayn nin baa sheegta mujaahid ma haynaga daraawiisha soo daraawiish ma nihin soo daraawiish ma nihin innagu caruura iyo dumar maynu layna ingiriis iyo talyaan iyo faransiis baynu la dagaalanna allahu akbar allahu akbar wadani guul wadani guul mujaahid maynu u baahannahay mujaahid maynu rabnaa shacabka sharafta leh ee ugu hamuunta qaba isbeddelka waa salaamantihiin shacabka sharafta leh ee isbeddelka u hanqaba ee u hamuunan inay isbeddel sameeyaan ee u hamuun qaba inay u halgabaan helitaanka himiladooda waxa weeye waad mahadsantihiin ay dooranayaan qarannimo ninkii qarannimada hayayna waa cabdiraxmaan ciro mujaahid mujaahid in badan baad maqashan mujaahid mujaahid nin islaamoo nin islaama dila ma aha waa ninkii nin gaala la dagaalamaa gobolka sool iyo sanaag iyo cayn waxaa lagu yaqaanay inay la jahaadeen ingiriiskii iyo gaaladii sida ay soo haystaan saddex meeloodna wax ku dhigaan innagu mar keliya ayaynu kulannaa markaynu kulanno waxa weeye hal kulan baynu leenahay hal shir baynu leenahay hal hoggaamiye aynu leenahay sidaasaynu ku gaadhnay guusha dadka burburayana waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in ay tafaraaruq yeeshaan oo yidhahdaan laba waliba halkaasaan ku dhiganaynaa anagu waxyagii asxaano annagoo reer hebel oo qoloqolo ay isu kala saarayaan waxa weeye cadaadis badan baa jira oo boliiska la cadibaayo oo uu wasiirka arrimaha guduhu ka kow yahay oo uu cadibaayo ha ka daayo waxa uu xoqaayo iyo dhibaatada sallallahu calaa sayidina maxamed bedeluu bedeluu laba kelmadood baa halku dhigyadii qabsoomay oo bedeluu iyo muusa yaabay waxaan reer lascaanood iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani gobollada oo dhan waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda iyo taageeradooda layskuma jiro waa la kala baxay wadani boqolkiiba sagaashan dadka reer somalilan waa wadani kelmadaha yaryar ee la iibinaya ee ah soomaali weyn buu dadka ku wadaa war annaga hartiya baa la odhan jiray soomaali weyn bay dadka ku wadaan annaga waa nacnay saaq iskaba daa reeraha kale dusha laga saarsaaraya iskaba daa somalilan waa mid lama kala leh mid baynu nahay nin soomaali u socdaa ma jiree filimka horaaloo ay baa cunay waxa ay ku kaambayn garaynayaan waa dadka mentaalitiiska maskaxdiisa caayayaan sideed sannadood shan sanaynu doorannay saddex bay ku darsadeen toddoba kalo ayna cunaan miyaan sugaynaa bedeluu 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 waa maxamuud aadan askar maxamuud guray t v-ga caalamiga ee somali news magaalada laascanood daawadayaal waxaad ila daawan doontaan dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka sool sida weyn ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee wadani degmada yagoori cadhi cadeeye canjiid wudhwudh dhumay taleex iyo dhammaan deegaanada uu ka tirsan yahay gobolka sool